taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta lixdanaad General Ibrahim Yarow iyo amaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta lixdanaad Ismaaciil Khaliil Shire ayaa waxaa afurs sharafeed u sameeyeen laba wasiir oo kala ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe afur sharafeedka ayaa labada wasiir waxaa ku weheliyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Cabdiweli Jaamac Xuseen iyo wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay markii afur sharafeedka soo cilaabay kadib ayaa waxaa uga horreyntii goobta ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale qiimaha iyo qaayaha noolaha annaga halkan nagu sameeyay maanta ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaashaandhigga waxay ka mahadcelinayna in afur sharaf aan lagu sameeyay in waxaan kaloo halkan ka cadeynaynaa in maamulka Koonfur Galbeed oo hoggaaminaya madaxweyne in Shariif Xasan inuu si fiican ugu soo dhaweeyay in dadweynaha degan Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo labada beri aan halkan joognay si fiican ugu soo dhaweeyay ku mahadsan yihiin in taliye iyo wasiir waxaan leeyahay way ku mahadsantahay afurka noo sameyseen taliye Ibraahim Yarow isaguna ku mahadsan yahay waxay idna mudnaan aan seenayna aan bogaadinaa wasiirka amniga oo isagana si fiican noogu soo dhaweeyay amniga meeshaana Baydhabo sidoo kale waxaa gebagabadii goobta ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Amar Dambe runtii farxad weyn ay noo tahay guud ahaan gaar ahaanba xalay iyo maanta oo runtii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad iyo qaybta sidoo kale lixdanaad ee booliska Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed cajumaad ay noo sameeyeen xalay iyo caawaba ay socotay anigii wasiirka wasaaradda amniga runtii aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa runtii waxaa sameyseen soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan guud ahaan reer Koonfur Galbeed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii asigana dhammaanteenna wuxuu noo soo dhaweeyey si kalilaaba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre annaga dhan waxaan aragnay soo dhaweyn aad iyo aad u ballaaran madaxweynaha iyo shacabka reer Koonfur Galbeed runtii wax runtii lagu faano waaye waxayna muujiyeen niyad wanaag badan ay muujiyeen runtii aad iyo aad noogu faraxsanahay inaan idin imaano aan ku soo qayb galno ama isha aan la qaadano kulankan oo qiimaha iyo qaayaha badan marti sharaftan ka timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka qaybta lixdanaad General Ibrahim Yarow iyo amaanduulaha ciidanka ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo